بسم الله الرحمن الرحيم قيبتان حيكتو حان بران دونا إن شاء الله رحينا قدون دا قيبتيني مركز ودن بيسي اي كراش كوسيجن اي جاف سكريبتي إن قيبتان إن شاء الله حكو بران دونا إيفنتس كايا عارك دونا إن سي مركز إيفنتس كاو استعمالون سيدا عدد هيت مركز وحان سوك هنا في شوى ستوديو كود لنا عقلية تنميزيك نحاك فران بروس ركيدي مركزي يوم قصة بنديجيني إن حصمينا مركزي فايل عصب فايل كان عصب أصمينا حاو بحنا مركزي events.gsa او بحنا يا إن فايل كذا أبوه JS فايل كهاي وحنقص حراقيب تاني مركزي إن سكريبت يعني قص حريا. إنت مركز ما سيف مركز ده وحبي مصاب حساب تا حبي أصبح حتى هاي ولي وحبي مقارن بودي كان سارك تام بأبر إن فايل كان بأبر. أوكي وهرا ما سمين ده مركزي فورم يرا يسمينه يا فورم كان سمينه يا وها وبوتستراب فورم يسمينه يا إن عشر كان ودم بين مركز وحنقص سمينه يا قابق مركزي لو حرب بوتستراب أنا أستعمل المكاسي دي إن كاسي يسوكلتا قيبتا نحسي جي اس فايلس كاسي وأنا كسحرني هدي هذا نقول فضلا قابك مكاسي لو سحره اي بوستراب حد دعوة عشر كي كان كوريي إن حركة تتعمل قابك لسوه سحره إن حسمينا مكاسي إن بودي بوزيسا اي حنكو سمينا فوم اي حنكو سمينا يا إن هورت اوهرين باكراني وحن بدليا بوديكا اي بدليا حالكسنا كلاس كدي بحالي بي جي داش داك معنى دو حتاي background ay ka dhigaa dark saarak tabma oo ka dhigaa color oo madow ayuu ka dhigay okay inta markaas sameeyo kadib waxaan ku xujinayaa sameenaya en halye hay container server oo sameeyo container kan waxaan ka dhigaa markaas en flex oo sameenaya kadib halye justify content okay justify content center align items center okay qaybtan dhex markaasi soo kale taa u baahanahay height kana sheegno ee view height ha ka dhigana markaasi boqol aya ka dhigana en sharaxaad badan kama bixinay sababta aan isticmaalay class kan ashir keenay kan koorin waa soo sheegay sababta waxa tahay bootstrap ma aanu had aanan barneyno bootstrap qofkii aan aqoonin aad u sahlan tahay ee waa css framework een qaybta hoos linki waxaad ka arkaysaa playlist dhan ma arkaysaa ilaa 13 video markaa ka kooban een xagga tag kadibna soo daabo insha Allah waa iska sahlan waa 13 video kooban een wax badan ay markaas ka saacidayso insha Allah qofkii jecel wuxuu isticmaali karaa markaas vanilla css oo isticmaali karaa balse een adoo markaas fiirinaya waqtigaaga adoo fiirinaya waxa kaaga sii fiican isticmaashid framework aan markaas css leedahay bootstrap oo magaw okay inta markaas sameeyo qaybtan dhex waxaan ku sameynayaa markaas form form intaan sameynin waxaa leeyahay en waxaan sameynayaa markaas waxa lagu magacaabo okay form ayaan sameynayaa okay form kan gudihiisna waxaan ku sameynayaa en laba shay midka koowaad waxaa noqonayaa markaas input mesh waa login form kan waxaan sameynayaa tusaale ahaan waxaa leeyahay muhiim h1 waxaan u bixinayaa markaas login hadda save markaa dhaho meeshaan haba kama soo sababto ah kalarka inaa bedelna baa text kalarka text light ayaan ka dhigeynaa si markaas u soo baxo login kaas kalarkiisa u soo baxo text light waxa ku sahlaysaa kalarkina ka dhigto tan ina ka dhigto en hostis waxaan ku xujineynaa markaas div ayaan sameynaynaa divtan waxa leeyahay margin bottom 3 si markaas aan u dhex gelino laba shay ah level key oo aan ku magacaabo don insha Allah username iyo sidoo kale waxaan baahanahay markaas input ka qofna class kiis aan siin doono class markaas loo magacaabo form control circle place holder ayaan u sameynayaa waxaan sameynayaa waa html oo pure ah kaliya marka laga reebo css and framework naha en bootstrap class kaas aan ku soo daray username sarak tam hay soo baxay form meshan qurxoon username iyo markaas input kiisa ayaa noo soo baxay marka saas la mid ah waxaan koobi ku sameynayaa qaybtan koobi ku sameynayaa kan xigan waxaan u bixinayaa markaas password place holder hale password type kis maxaa leeyahay password safe markaa do asna saaragtaanba xagga ay ka soo muuqday en ugu dambeyn waxaan ku soo diraya markaasi button yar ayaa u sameynayaa submit ah en submit kan maxaa leeyahay btn.btn btn dash waxaan u bixinayaa sin light okay .btn dash small kadib maxaa leeyahay login saagta ma shaqo soo baxay buttonka log ee ka soo baxay balse dhankaas midig inaa geeyay raasi ogeey simple haas kale qaybta kor ayaa tagaya xalay text and
si markaas dhanka midig aan u geeyo. Okay, hadda meeshan waxaan soo baxay form, caadi ayaan soo baxay. Hadii aan soo keeno in console-keeni meesha saarkan baxbu kuma qorno meeshan oo wili waxba ma sameeyna, waxaan diyaarinaa oo kaliya form-ka ayaan sameeynaa. Okay, form-ka waxaan isku dayna markaas gudihiisa inaan u sii sameeyno color, inaan u sii sameeyno xalay. Okay, waxaan leeyahay and the shadow LG. Hago wuxuu sameeyay si fiican looma dareemayo, laakiin shadow yar ayuu u sameeyay. Okay, padding-ka haddii aan ka dhigo markaasi padding Y, padding afarta dhinac baad aan ka dhigo shan, qaabkaas ayuu isku bedelayaa. Ee saaragtan waxaa ku jira geesahaasi shadow yar ayaa ku jiro, waxoogoo kaga duwan background-i kaleeta labada, maanaa maadaama daagi daagas leeyihiin, waxoogoo border-kaas ayaa aan geliyay, markaas shadow yar ayaan geliyay si loo dareemo. Okay, intaan markaas sameyno waxaan u baahannahay qaybtan xarabna haddii error lacala uu dhaco ama success message uu jiro inuu meeshan hoose ka soo muuqdo login-ka hoostiis. So login-ka xarabna center-kina geyno, si center-ka u geyno waxaa leeyahay class yar ayaa ku diray oo lagu magaca markaasi text center, si markaas uu noogu geeyo banka iyo center-ka. Sidoo kaleta qaybtan waxaa rabnaa inaan ka soo saaro markaasi waxa lagu magaca error-kii. Waxaan isticmaali doonaa diff ayaan isticmaalaynaa, ama alert oo isticmaali kartaa. Okay, waxaa leeyahay text center, lacala hadda haddii waxti ku qorno waxaa leeyahay error safe markaa dhahno, error-ka wuxuu ka soo muuqan doonaa qaybtan, balse haddii markaasi form-kan uu qalad u yahay waxaa ka soo bixi doona markaasi error oo markaasi kalarkiisa gaduudi u yahay. Haddii lagu guuleystay form-ka uu saxan yahayna waxaa soo bixi doonta markaasi far cagaar oo success ah ayaanoo soo baxay. Intaas waxaan ku barnay markaasi qaab events-ka ee loo isticmaalo. Okay, inta hadda markaas sameynay waxaa ku qasbannahay input-kan inaan ogaano, ID-na u sameyno input scan, button-kana ID u sameyno, iyo sidoo kale form-kana ID u sameyno. Si markaas form-ka ID u sameyno waxaan tagaynaa, okay, afwan, meeshan aan dhahay div class form aan dhahay maahan form, meeshan waa form safe ayaan leeyahay. Okay, meeshaas form ayaan ka rabaa, form-kan kaleeto uma baahni. Okay, meeshan waxaan ku soo diri doonaa markaasi ID yar ayaan u sameynaa. ID waxaa leeyahay waxaan u bixinay form ayaa u bixiyay. Sidoo kaleeta username-kan asna waxaa u bixinayaa, ID yar ayaan ku darayaa, ID waxaa bixinaya markaasi username. Class waa isticmaali kartaa si markaasi elements-kaas aad u soo heshid. Sidoo kaleeta password-ka waxaa leeyahay isagana password. Okay, saddexda shay ugu muhiimsan aan soo sameeyey keliya waxay ahaatay qaybta message-keena. Message-ka asagana waxaa u bixinaya markaasi ID waxaa leeyahay MSG ayaan u bixinaynaa. Okay, button-ka isna waxaa la xadi kartaa ID BTN aan soo gaabinayna, safe markaa dhahno waxba isma bedelin, laakiin mid walba waxaan ku darnay markaasi ID ayaan ku darnay. Okay, qaybteena markaa tag events-ka markaa tagno waxaan sameynaynaa ugu horreyn markaasi elements ka dirtaa inaan markaasi soo qaadno oo variable aan ku shubno. Xalaynaa markaa const, kadibna xalaynaa waxaan ka bilaabay marka hore form ayaan ka bilaabayaa. Si markaasi form-kan dhammaan grab soo grab gareeyo waxaa leeyahay document.query selector oo ahaa cashirkii markaasi noogu dambeeyey. Si markaas ID-ga usoo qabatid hash ayaa ka bilaabaysaa, kadibna ID name-ka ayaa sheegaysaa. ID name-ka form-ka waxaa usoo bixinay haddii meeshaan fiirs form-kan ID-gis waxaa kusoo magacaabnay form, saas daraaddeed ayaa meeshaan waxaa usoo bixinay form. Soo markaa variable-kan form wuxuu noo hayaa markaasi dhammaan forms-kaas dhamma ayuu noo hayaa. Okay, kan ayaa waxaan ku sameynaya copy paste ku sameynaya maadaama isaga mid yihiin inta kaleeta. Okay, midka xiga waxaan usameynayaa waa username-ka, username si kan iyo kan at the same time waxa ugu qortid waxaa samayn kartaa kamarka double click siisid control d ayaa leedahay, kadib highlight wuxuu ku saarayaa midka ku xiga, haddaa dc taabto kan saddexaad ayuu sii saaraya maadaama labadan oo keliya bedelay labadaas oo keliya highlight saaraa. Okay, kan kaleetana haddaan dhaho isagana password, kan saddexaad asna kan afraad asina waxaa leeyahay btn ayaa u bixinaya, kan ugu dambeyn waxaa leeyahay markaasi msg oo ah message-kii ayaan ka dhigayaa. Okay, safe markaa dhaha dirtaan waxba isma bedelin, balse haddii aan soo bandhigo console.log kadibna waxaa leeyahay form, form-ka soo bandhig. Markaan dhahay meeshan maxaa ka soo baxay, waxaan soo baxay form-ka ee meeshaas ka soo muuqsa aragtaanba oo elements-ka dirtaan ee ku dhex jira ee meeshaas ka soo muuqday. Okay, hadda laakiin data haddii aan gelino oo button-kan login aa dhahno waxba isma bedelayo, laakiin markaasi wax isku bedelaan waxaan isku dayayna markaasi in wax yar aan qurxino. Marka hore waxaa isku dayayna hortaasi waxaa isku dayaynaa form walba markii button-kan la taabto macnihi submit waay dhex baa dhacayo. Okay, hadda diin salaan aan fiiriyo waxaa leeyahay form.onsubmit
أنا فهم كاس أي سوقة كدي بحر رعي مثل كل ما عبو أن سبميت أي رعي and equal كدي بحليه empty and function arrow function استعمال دونا okay كدي كوسول دوت لوك هدي عنده بحليه submit حد مركان ده لوك إن مثلا محيي صباح الفيري بسم الله and قبتن هوس مركز وحكي صباح يو submit أي مشهد كسوم وقرس لكن سلام مركز به وقرصنا سا صعبت وقرصنا سا محيط هاي إن فوب كان مدام صبمت هاي حولية مركزية behaviors وقارة يولي هاي اكتمال كا سي مركز behaviors كاس و default behaviors كاس آن وحرة إن حماشا صوب أصغرين يا مركزي event ام اي أن يصوغ بصنية كدي بحالية اي دوت كدي بحالية prevent default معنا شقادة default وصميل هاي ايا ماشا سكو جو جينيا حدا السيف مركان دهو كدي بن لوكينا دهو ساعك تم حنا صبح submit لكن بيك ريفريش ما داعي لكن كم كا كومنت صارو فيري ماشي انا كفير سيت او سبميت عنده حدا عاي ريفريش هيدا عمو جيدا ريفريش هيدا عاي مركا اي دوت بريفنت ديفولتي وحكا عسا اي اسا مركا سي لودين كاسونا ماشو كبحو مكا تابتو اوتوماتيك تاتسيني مركا سي صبح دو بس لودين ماشا سوو سمين اوكي انتا مركا سمينا مركا خريتا حسمينينا مركا سي ان بلديش كايا سمينا حالينا هاي وحرنا يسر نمكان إنه سن empty إنه قنين أمر والبا وحقوق قرنية سيا مركا تا أصمي كرا سيا مركا تا أصمي حاليا ماشا if statement أي استعمالي simple حاليا if كتب حاليا هاي username dot value اوكي صعب تأصمي على dot value محيط هاي اوكي هل مرام فيرينو حدي يكون صد dot log عنده username عنده safe عنده ماشا نحبا قرى username كا كتب log يمركا عنده هاي وحبي مصاب سارك تبغى حبي مصاب هني بس ما عشان هدي عن رأيه دوت فاليو حدا عيا وح أنقره كده من حلايا لكن ما هي صاب حي ما شاسي فاليو هي صاب حي قاب كاس مركز فاليو مركز لصو هلا أوكي حلايا مركز if username dot value is equal and empty هدي فاليو مركز empty وياي عم استوقع حدي كرا and password dot value is equal to empty هدي لو هذا امر إبر إيه محبا إنسان كوكرنين محبا هنا مركزي محبا هنا إنا صبنا لكن حلو مجابو إيرور كي إنا مش هسكو صم مجابنا يا بحنا أوكي إيرور كا أنت صم مجابين مركز هريتا محبا قصبنا هاي مركز هرو حسمينا مركز كلاس كان سوشيغني ديفتاس هايت محبا كودريا مركز كلاس يرا كودريا كلاس كا كودريا بحيت هاي خليه هاي MSG dot MSG مكان عنده بحيت هاي كلاس كي ديفتا بس جدا أنا قصبة بنديجي إني أي مركز صوت دارن وحنا جودسنا قرال كورنا يربنا سير مركز جودسة أنا قرال وقرنا مركزها وأستوى أنا قدرنا حل هاي مسج كنوع نقول هادو خالد يهي هادو صحيح بلوك كوات هذي إر وضعه أي الاستعمال دارنا مسج دوت حلقة كتبنا كلاس ليستي كتبنا حا قدرس كلاس هو معه تكستي إن دينجا معني ده حنا قدرنا تكستي دينجا يونا قدرنا أوكي أنت مركز سمية محاكل أو بحنا مركز أو دينجر أكاديو فحو بحنا مسج كنا قصدره مسج كتب محلي هاي inner dot html inner html and is equal حشيء مركز error كداي حلي يا and pass username okay username and username or password password is required okay أنت سأيا أو بحي مركزي حد انفيرين انت او كلي انفيرين هذا مكان ده لوج اي مكان ده حد عامل مش حكه صبحي يوزر نيم اور باسورد از ريكوايرد اي كصبحي لكن حدي كان وحن كو قرو كان ان وح كو قرو ما حد عايو لوج اي مكان ده ساعتها حب ان صباح صوبته اه ايرور مكان ما دحين لبدان با امتي ما هن لكن حدي ان كترو مت كم ان كترو ان لوج ان ده حي صبحي ايرور فاليشن كا جي اس ام جافا سكريبت قابو سي مكاس اوسني كرتا اوكي كبو سوقات ايرور ما دحين اما مت ايا جيرتو ان ماشان قفكو خودا سبيس ايو تابت فيري سبيس ايو قري يوزر نيم كا قيبتان لكن خبو كو قري مركو دهو واخ ايرور ما صوبخ صوبتو سبيس كان واخ بو فهميا سبيس كا سا اجرينا مركا يوزر نيم دوت فاليو حرلنا مركاسي دوت تريم ميثود كاس ان استعمالنا بس كاس ان استعمالنا مركاسي كديب نحلينا سيف تريم هيك عاوينا سمك تريم صالحا بدي ان فيرنا عندو اوكي هلو ماشي انكو قري انت نحبا وحنده هي باسورد كي اسمي
wax error ma dhicin. Haddii aan hello ka tiro meeshaasi oo aan login doon, waxay soo baxay errorka ay soo baxay. Okay, n ayaa qoray, n markaa qoro okay, login kama baxay sababtoo ah class-ki waxaan ku daray meeshaasi, take as a danger, remove-ku waan la sameeyay. Okay, waan ku dardaray remove hadna ku daray, laakiin markaan space markaan dhafiiri, space badan markaan qoro, kan hoosan qoraal aan ku qoro, weli wuxuu isoo qabanaya markaas errorka isoo qabanaya sababtoo ah meeshaan wuxuu u arkayaa in empty yahay. Wax sababa waxay tahay method-kaas markaasi, trim-kaas ayaa sababa markaasi, macnaheedu wuxuu yahay space-ka ayuu jarayaa markaas. Okay, haddii error uu dhaco, username-ka password-ka haddu empty uu noqdo, class-ka waxaa ku dareynaa markaasi text danger ayaa ku dareynaa, sidoo kale username-ka markaasi user or password required ayaa leenaa markaasi, messages ayaa ugu biirino. Haddii labadaas aysan dhicin oo sax inoo yihiin, maxaa dhacaya meeshaasi? Waxaa dhacaya laba shay. Midkood waxaa leeyahay message dot class list dot remove. Laga yaabaa markii hore inaan ku darnay text danger-kaas marka hore ka tireynaa, si u tirna xalina remove oo kali ayaa kusoo dareynaa, kadib waxaa leeyahay text danger. Okay, remove ayaa ku sameynay. Mid xikmad aan ku sameynaynaa markaasi, message class ayaa hadda ku dareynaa, marka class-kaas waxaa noqon doonaa success, class-ka ayaa ku dareynaa. Isna waxaa leeyahay text success ayaa ka dhiganaa. Sidoo kaleeta waxaadna qoraalka noo soo bixi lahay meeshaasina sheegnaa asigana, maadaama classeska hadda aan qurxinay, waxaa leenaa message dot kadib waxaa leeyahay inner dot html is equal, waxaa leenaa markaasi form submitted successfully. Okay, inta ayaan ku sameynaya markaasi. Okay, markaan tusaale ahaan waxaa dhacay maxana aan tijaabin inaan ka hor dhicin, hadda login markaa dhaco errorka ay soo baxayo, laakiin markaa qoraal qoro laakiin markaa dhaco meesha waxaa soo baxay form successfully, oo gaduudkii macnaha errorka gaduudka ahay ee kaas waa la bixiyey qaabka markaasi ee loo isticmaalay. Laakiin markaa hadduu error uu dhaco maxaa dhacaya? Okay, error ayaan ka dhigaa, empty ayaan ka dhigaa, login markaan leeyahay. Okay, automatic wuxuu sameeyay markaasi text danger ayuu kusoo diraa. Laakiin waan ka bixi karnaa successkaasna ka tirnaa si xataan isku dayanaa qaybtan kor xalinaa markaas, lacala haddii uu message sax uu kasoo horeeyey message dot waxaa leenaa markaasi class list dot remove, waxaan ka bixinaynaa kan textigaasi oo anaa successka ayaan ka bixinaynaa markaasi, text success ayaan ka bixinaynaa. Okay, hadda markaan fiirino waxaa leenahay username-ku waxaa leenaa markaasi Maxamed, password-ku waxaa leenaa 123. Okay, submit mujeeda formkiisa sax markaas ayaa loo submit grey. Haddii password-ka aan ka tago maxaa dhacaya? Okay, error-ka ayaa meeshaas kasoo muuqanaya. Haddii password-ka aan ku daro maxaa dhacaya? Okay, submit ayaa dhacay. Okay, laakiin submit markaa dhahan tusaale ahaan fiiri, laga yaabaa daqiiqado ama saacado saan ayuu formka iskaha, waxaadna formka haddu success noqdo daqiiqada kadib ama sekamo kadib in formkaas nadiifino errorkan macnaha message-kan meeshaas aan nadiifin, sidee u nadiifinaynaa? Elsigan gudihiis ay ku diray method kaleeta markaasi oo js ama javascript waxaa leedahay markaas method kaleeta oo lagu magacaabo set time out, macnaheedu waxay tahay wuxuu ku fiinaa sekamo ama daqiiqada adiga intaa rabtid ayaa qabsanaysaa, waqtigaas markuu dhammaado wax walba markaasi oo blogga gudihiis ku jiro ama fashakaas gudihiis ku jiro ayaa laga shaqeysiinayaa. Okay, gudihiis waxaa gelinaya markaas arrow function ayaa gelinayaa. Arrow function-ka markaasi waxaa leeyahay daqiiqada ayaan sugay, daqiiqadaa sugay maxay tahay? Meeshaas koma leedahay laba kun macnaheed xitaa laba sekan, saddex kun macnaheed waxay taagan tahay ciidan saddex sekan ayay u taagan tahay. Qaybtan laba sekan markay dhammaado ayaa shaqadan dhex la qabanayaa, shaqadaas gudaha ku jirta ayaa la qaban doonaa markay labadan sekan dhammaado. Muxuu noqonayaa markaas shaqada la qabanaya? Shaqada la qabanaya waxay tahay marka horeeta username dot value, horta waxaan ka dhigana empty ayaan ka dhigana, sidoo kale waxaa u baahanaa markaasi password dot value, asna waxaa ka dhigana empty ayaa ka dhigana. Waxaa kale oo baahanaa markaasi message dot class list, okay, message dot inner dot html and equal is empty asigana leeyahay, empty ayaan ka dhigaa. Okay, hadda safe markaan daho waxba ma dhacayo, laakiin aan geliyo markaas okay Muhammad 123 login, laba sekan u qabo formka oo nadiifi message-kan meesha uu ka baxaa saa aragtaanba. Okay, shan sekan ayaa ka dhigaa markaan, shan sekan oo shan kun ah halay markaas jaamac basur la'aan ayaa ka dhigaa login, errorka ay soo baxay shan sekan ayaa sugayaa. Okay, shan sekan kadib wax dhacay mal, sababta wax u dhicin maxay tahay? Bloggan
كان حصوب بحاء وكلية مكو إرر دعو واح تايم أوت مش هسكو محرنا تايم أوت كحوكو حرانيا مكو سكسس وحبا عام أوكي هذا سكسس أيا كريا باسور أيا كودريا لوكين هذا شان سكنا قبانيا شان سكنا سوينا شان سكنا كدب فهم كاسواس مضيفينيا إرر كنا عما مساج كنا مش هسكو كبحي and JavaScript add أي مهم وتحساس أي مسهلان تحي كلي لوجيكاس أي كاربتا and إن شاء الله هذا وحان سمين وحياب وحان سمين أي معناه إنا مركور ID سوق وانا وحياب بدن أسمينو and حقو أوليس أوليس هلا دريمة لكن مكي لسي أديك سي libraries كاسيدة front end and react library مكي react دات قارو حدا library دان دات قان framework دان مكي لأديك سنة and وكسي سهلان تحي ووحان لن قاب سهل أي أبقاس وستعمالينا إن شاء الله كورس كنا إن أنت أيك وجهي إن كورس كحجة إن شاء الله هم برضو دنا وسمين دنا إن React JS أو بد بدل مركزي السجاي إن برضو إن شاء الله React JS إن واحد من أيك عاود دنا إن framework وframework مركزي وهرة أما ضدك أو بدل استعمالان مانتا أم حلقان للتاريخ حتى أني بقول كي بس عشان إن شغلة عقب صناعي أما frameworks أما إن client set مركزي أنا استعماله React ayaan isticmaalaa inshaallah en aad u fiican tahay markaas asla arki doona projects fara badan ayaan ku sameyn doona en fadlan video ga markaan hadii ku caawiyay like comment share subscribe inta samee saaxiibka ama asxaabta markaasi en labadaag aad samidin